badana dadku waxay rumaysan yihiin haddii aragtida indhuhu ay hoos u dhacdo inaan dib loo soo celin karin iyadoo ay ugu wacan tahay daada ama xanuunada indhaha. dhab ahaantii qaab nololeedka qofka ayaa hoos u dhigi kara dhibaatooyinkaas. daraasad ayaa muujisay in waxtarka nafaqooyinka qaar laga helo cuntada sida zinc, kubar, vitamin C, vitamin E iyo beta carotene ay yareyn karaan khatarta daada la xidhiidha ee caafimaadka indhaha 25%. waxayna soo gudbin doonaa tirooyin cunto ah oo laga helo nafaqeeyaal sare u qaadi kara caafimaadka indhaha iyo aragtida. kalluunka waa il qani ku ah omega 3 fatty acids. saliidda kalluunka ayaa mid ku jirta dheef mareenka iyo nudaha kalluunka. daraasado ayaa muujiyay in duxda kalluunka ama malayga ay dib u soo celiso indhaha qalalan, taasoo xal u ah indhaha aan soo saarin ilinta oo indhaha qashinka ka saarta jishana jeermiska indhaha. badanaa indha qaleelka waxaa sababa